afartan shay school baan lagugu dhigaynin jaamacad baan lagugu dhigaynin dad baan kuu sheegin madrasad qur'aan ayaa lagugu dhigin afartan shay aan kuu sheegayo adoo lacag badan ku bixiya xataa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا يوتيوب channel كان غلاعب مقعي وإيد وحنا عيارتك بدعيارة هذا تكون صوتها يوتيوب channel كان غلاعب كسر وين كل هاي يوتيوب channel كان غلاعب وحن صادقة سبورتك جارهان كبدع عكتا عيارتك وحبانية سيبا هديتها عنتو هتوقف وحسم الله جيم الحديدة مسكحين يوحي على بدن ومتقانا كعاوني عيارتك إنه هالمروين كبدي سكسمي هذا ما أنت فيديو جني وحي كسبسني واحد تاي marka koobaad training ayaan leeyahay trainingaas ayaan tus doonaa marka labaadna su'aal ay soo weydiiyay ayaan ka jawaab doonaa waxaan isku dayaa badanka inaan su'aalaha dadka weydiiyaan iyo fikradaha ay qabaan inaan ka jawaabto ama experience iyo aqoonta aan u leeyahay inaan la wadaago dadka aan jecelahay ama dadka jecel inay naftooda horumar weyn ku sameeyaan haddaba adigu wax su'aalaha dadna soo weydiin oo daawatid aamin qofka su'aalaha badiya ama qofka su'aalaha dadka weydiiyay ayuu cilmigiisuna bataa markaasi waxaan ku leeyahay su'aalo weydiiso cilmigaagu bato waxyaalo badan aad baratid markaasi su'aalaha ay commentiga dhexdeeda qof igu wadaaga ama wax walba hadii ay tahay fikrad iyo wuxuu codsanayaba waxaan jawaabtiisa ku siiyaa commentiga ama waxaan isku dayaa inaan video ka sameeyo hadii u baahan tahay sharaxaad haddaba su'aasha waxaan kaga jawaabi doonaa afarta shayna waxay la xiriiraan afartuba maskaxiyan macnaha maskaxiyan ay la xiriiraan markaasi jawaabtaan hadda ka jawaabi doona marka koowaad balse laakiin training ayaan la tus doona ka bacdina jawaabta ayaan ku soo noqon doona ee way nooyo alamtada marka koowaad marka labaadna way nooyo jawaabta asxaabay waxaan miday meeshan ku alamtiin lahaa intaan alamtada u guda gelin maxay tahay sababta aan u doortay afartan shay aan adi kaaga sheekay kir waayay waxyaalo kale ama aan kaaga kugu oran waayay waxa alamtay sababtu waxay tahay bil aadamku hadii ay maskaxdiisu ama fikirkiisu haduu fiican yahay hormaroon ay gaadha haddaba waxaa soo faahfaahsan hadhow ayaan ka sheegi doonaa alamtada ka bacdi alamtadan bilowna markii koowaad haddaba aanu nimaadno jawaabta markii koobaad intaan jawaabta ugu sheegin aad idin sheegay su'aashu waxay tahay su'aashu waxa weeyaan hadda anoo wadankii jooga da'diiduna tahay 17 ilaa 23 hadhow mustaqbalka miyaan u ciyaari karaa kooxaha waaweyn caalamka sida Barcelona, Real Madrid, Chelsea, Manchester United iyo kooxaha waaweyn caalamka ka dhisan aan soo wada duubay jawaabtu waxay tahay ha balse laakiin waxaan kula wadaagayaa afar shay oo ka caawinaya inaad ka ciyaartid kooxaha waaweyn caalamka mustaqbalka afartan shay school baan lagugu dhigaynin jaamacad baan lagugu dhigaynin dad baan kuu sheegin madrasad qur'aan ayaa lagugu dhigin afartan shay aan kuu sheegayo adoo lacag badan ku bixiya xataa balse laakiin aniga ahaantay waan jeclaan lahaa in la ii sheego waxyaalahan oo kale dadka badankooduna waqtigan ay ogaadeen lacagna way ku bixiyaan kooxaha waaweyn caalamka akademiyadu lacag ayaa mataqaana macallin inta u yeedhaan ayuu waxaa ka caawiyaa si ay ciyaartooyadu horumar weyn kubadooda uga sameeyaan lacag bay ku bixiyaan macallimiinta marka anigu fikrad ahaan iyo waxaan khibrad u leeyahay ama meelaha waxaan ka soo maqlay ama waxaan cashir ahaanba u dhigtay ayaan maanta jeclaaday inaan kula wadaago si aad uga ciyaartid kooxaha waaweyn caalamka
afartan shayna waxay la xidhiidhaan maskaxda maskaxiyan ay mataqaanaa kuu saameynayaan waxayna kaa caawinayaan inaad maskaxiyan aada horumar weyn u samayso jirkeena waxa maamulo waa tan marka tan haddii ay saxsanaato hab fikirkeeda adiguna horumar weyn ayaad samaynaysaa haddaba afarta shay aan kuu kala qaadqaaday aan u nimaadno shayga koowaadna wuxuu yahay inaad noqotid qof daacad naftiisa u ah haddii aad naftaada been ugu sheekaysid maskaxdaadu ma taqaano sida loo guulaysto ama uma dhaqmaso oo uma shaqaynayso si qof doonaya inuu guulaysto maxaan uga jeedataa naftaada daacadu noqo qof mar walba realistiga qof arkayo iyo wuxuu arkayo inay macquulgal tahay inayna macquulgal ahayn kala garanaya adigu maadaama doonaysa inaad ciyaartooyada aada la mid noqotid ka ciyaara Real Madrid ka ciyaara Barcelona intaad muraayadis hor istaajiso ma tahay qofka idhaahda ciyaartooyga markaan anigu daawado da'deeda ma isku level baan taaganahay ma leeyahay awoodeedii ma leeyahay maxaa la tayada uu leeyahay oo kale waayo akademiyada ciyaartooyda ku jira ugu dambaysta marka ay weynaadaan 5% ayaa kooxda koobaad ama 3% ayaa kooxda koobaad heerkeeda gaara maxaan uga jeedataa ciyaartooy walba oo akademiga ka ciyaara ugu dambaysta ama ciyaartooygu iska iridaa ama ciyaartooyda kooxa kala qaata ama ciyaartooyga isku badbu iska daya balse laakiin hal qof ama laba qof ama saddex qof ayaa kooxda koobaad gaara markaasi ciyaartooyada raba inay iyagu halkaa gaaraan way badan tahay balse laakiin ciyaartooyada halkaa soo gaara hal qof iyo laba qof ayay noqdaan marka adigu maadaama doonaysid inaad halkaa ka ciyaartid naftaadu iyo maskaxdaadu ma u shaqaysaa maskax taqaana inay waxaas macquulgal yihiin iyo waxaas macquulgal ma aha anugu uma soo fadhiisan videogan ama ma rabo inaan mataqaanaa maskaxdaada iyo mataqaanaa himiladaada iyo waxaad doonaysid inaad gaadhid inaan kaaga ciyaaro ma rabo waxaan doonayaa keliya inaan kaa caawiyo waxaan ani ishaantay ama fikir ahaan aan isleeyahay way saxsan yihiin kaana caawinaya inaad halkaa gaadhid wallahi ma rabo inaan qalbigaaga dhaawaco balse laakiin waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego markaa maskaxdaada haddii aad bartid inay mataqaanaa barato shayga macquulgalka ama ay shayga macquulgalka oo aragto inay samayn karto kabacdina shayga horumar weyn ka samayn karto ama ay samayn karto shaygaasi maskaxdaadu mar walba way guulaysanaysaa ama maskaxdaadu mar walba adiga jirkaaga waxay usoo horsiidaysaa inaad guulaysatid maxaan uga jeedataa adigu markaad eegtid ciyaartooyada heerkaaga ka ciyaara isku da'daatiina muraayadis hor istaaji waxaad tiraa ciyaartooyga markaan daawado waxaa isku fiican yahay saamtaydiisu u fiican tahay adigu ma tahay hadab ciyaartooy saas hadday jawaabtu may tahay maskaxdaada bar waxyaalaha macquulgalka waad ogtahay ciyaartooygaas maadaama kaa fiican yahay waxaad baraysaa waxyaala ka fiican oo ah in adu bartid macquulgalka shayga la yidhaahdo waxaad baraysaa ciyaartooy ka hooseeya levelka ayaad soo qaadanaysaa kabacdina waad daawanaysaa kabacdi waxaad isku dayaysaa inaad adigu u fiicnaatid ciyaartooygaas si u fiican yahay oo kale kama hadlayo macnaha wixii aad samaynayso actionkii aad samaynayso oo kale ma aha laakiin maskaxdaada ayaad training ku samaynaysaa adigoo leh waxaan samaynaya shayga hoose si uu sarana aan usoo gaadho maxaan uga jeedataa isku day ciyaartooyga ka hoose levelka hoose ka ciyaar inaad analyze ku samaysid adiguna isbarbardhigtid ciyaartooyga markaad heerkiisa soo gaadhid automatic maskaxdaada waxay baranaysaa inay noqoto maskax u fududaanaysa shayga kale ka adag kii hore bayska ahaa ama ka hooseeyay ayaad soo samaysay waxay taagantahay heerkan oo kale heerkana waa doonaysaa inaad gaadhid kabacdi inaad heerkan gaadhid way kuu fududaanaysaa waxaan filayaa inaad fahmi doontid markaa maskaxdaada bar waxa macquulgalka si aad u gaadhid waxaan macquulgalka aan ahayn waxaan filayaa inaad ereygaa xifdii doontid in rumayso marka aad videoyada daawanaysid isku day inaadan idaawanayn balse laakiin waxaan kuu sheegay inaad meel ku qoratid waayo maskaxdeedu ma xifdido shayga hal mar ay daawato balse laakiin waxay xifdidaa waxa ay ku celceliso marka ereyada iyo waxaan ku leeyahay meel ku qoro saad adiguna ugu dhaqantid shaygaan ku leeyahay aan u nimaadno shayga labaadna wuxuu yahay maskaxdaada u alamitee sida guri qof dhisaya oo kale maxaan uga jeedataa waxaad samaynaysaa tusaale ahaan waxaad tahay wiil da'yara doonay inuu heerkaa ka ciyaaro maskaxdaada haddaad ka dhaadhicisid waxaan u ciyaari doonaa Real Madrid oo kale way ku adkaanaysaa inay macnaha qaabisho ereyga ama in ay rumaysato adigu waad ka dhaadhicinaysaa balse laakiin maskaxdaadu okay bay ku odhanaysaa ugu dambaystana ma guulaysanaysid oo ma gaadhaysid heerka sababtuna waa adiga maskaxdaada waa inaad adigu u alamiteysiisaa si qof guri dhisaya oo kale marka koowaad waxaad baraysaa maskaxdaada shayada yaryar
inay ku guulaysato isku day waxay jirta video aan ka sameeyay sida hadafka loo gaaro marka sida hadafka aad u gaari lahayd ilan waa hadafyada lafteedu sida hadafka u gaari lahayd waa in maskaxdaada u aalamitiisisaa step by step maxaan uga jeedaa inaad isku daydid marka koobaad inaad Real Madrid aadan haweyso oo maskaxdaada ku hay balse laakiin isku day inaad marka koobaad aad soo gaadhid heerar badan marka koobaad isku day inaad ka ciyaartid heerka aad taagan tahay levelka magaalada ugu sareeya inaad ka ciyaartid ama levelka ugu sareeya magaalada inaad soo gaadhid waayo haddii aad ka soo gaadhid iyo waxyaalaha aad sameynayso tusaalahan waxaad sameynaysaa training oo kale ayaad meel baad ku qoranaysaa waxaad leedahay maanta waxaan rabaa inaan gaaro heerka iyo heerka xataa haddaad ku guulaysan weydo ood samayn weydid maskaxdaadu waxay u shaqaynaysaa si positive waayo maskaxdaada waxa ku badanaya maxaa la yiraahdaa aragtida guusha ayaa maskaxdaada ku badanaysa markaas waxaad isku daysaa marka koowaad inaad alimitaysid shayada yar inaad ku guulaysid ood samaysid ood ficilkii samaysid kabacdi maskaxdaadu way farxaysaa waxayna doonaysaa waxyaalo badan inay ku guulaysto marka maskaxdaadu waxa u alimitaynaysaa inaad step by step shay u samaysid kabacdina aad gaadhid meesha ugu sarreysa Real Madrid haddaba qodobkan soo gabagabeeyay isku day inaad maskaxdaada aad u alimitaysid sida ilmo yar oo maanta dhashay oo adduunkii miday oo mataqaana markii koobaad barniga gurguuradka kabacdina istaagay kabacdina tallaabashada barniga markaasi maskaxdaadu waayo haddaad shayadaas samaysid step by step ka maskaxdaada wax walba u fududaanaya balse laakiin haddii aad hal mar aad geliso Real Madrid oo ciyaar doona maskaxdaada way ku adkaanaysaa waayo adduunyadaas oo dhan baa kaa xigta marka ma control kartid waxyaalahaas oo dhan marka waxaad control kartid maskaxdaada bar si ay mataqaana waxyaalaha markay samayso aad u yeelato winning mentality maskax mar walba guusha rabta markaasi maskaxdaaduna waxyaalahaas oo dhani markay waxa samayso shayada fudud ee mataqaana aad u ciyaartid meelaha dooni inaad u ciyaartid oo kale kabacdi waxaas noo ku fududaan doonaan marka qodobku intaas uu yahay aanu nimaadno qodobka saddexaad inuu wuxuu yahay amu markaan wadigii joogi jiray la ima baran waxan ama qof iguma oran sidan samee balse laakiin waxyaalahan oo kale Yurubta ayaan ugu yimid waxaan jecelahay inaan idinkana idin wadaago kani wuxuu yahay isku day waxaad sameynaysid inaad adigu xiisaysid oo jeclaatid maxaan uga jeedaa dadka badankooda kubadda ciyaara Yurubta ama kooxdeeda ha noqoto ama dadka professional ka noqoto ama qof walba waxay sameynayaan way xiisayaan wayna jeceliyaan uma sameeyaan in lacag helaan uma sameeyaan inay mataqaana maxaa la yiraahdaa caan ay ku noqdaan uma sameeyaan inay dadku iraahdaan alla abdigaasi wuxuu gaaray heerka lagu daydo oo kale inuu caannimo u keeno oo kale ama qofka la faanfaaniyo oo kale laakiin waxa u sameeyaan waxaan maadaama ay jecelyihiin hubigooda tahay qalbigana ka jecelyihiin waxaan la wadaagay waxay tahay qiso gaaban qisadaasna waxay tahay waxa ku saabsan tahay laba wiil oo dhalinyaro oo wada dhigin jiray glass macalinku markuu weydiiyo maxaa jeceshiin mustaqbalka mid wuxuu oran jiray anu waxay tiraa hooyadii aabbaha waxay dhahaan inaan noqdo doctor ka kalena wuxuu oran jiray anu waxaan doonayaa inaan noqdo meherad computer inaan furto ayaan jecelahay oo aan mataqaana xiisaya laakiin ka kale wuxuu yidhi anu waxaan igu idhaahdaan waalidkaygu waxay rabaan inaan noqdo doctor ka doctorka doonaya ama ka doctorka waalidkiisu doonaya inuu noqdo waalidkiisu aad bay ula dadaali jireen waxbarashadan aad ay ugu fiicnaa kan kale balse waxbarashada kuma fiicneen markii la weynaaday kii doctorka doonay inuu noqdo ama waalidkiisu jeclaa inuu noqdo doctorkiibu noqday kii kalena sidii oo kale ayuu noqday wuxuu jeclaa haddaba kii doctorka doonay inuu noqdo isagu muu doonayna maadaama waalidkii ayaa ku buushgareeyay waxbarashadan aad ay ugu fiicnaa ugu dambaysta waxbarashadiisii shaqadiisii may noqon horumar weyn samaysa lacag fiican kama sameyn balse laakiin ka lacagta ka sameey wuxuu ahaa ka isagu is ahaantiisa jeclaa ama hamigiisu u ahaa hal shay jeclaana cidna ku odhan waxa samee marka isagu ugu dambaystii wuxuu noqday nin meherad IT furta mataqaana caalamka iyo company badanna furta horumar weyn sameeya lacag badanna sameeya markaas qisada waxaan uga dalnay waxay tahay maskaxdaada waxaad sameynayso inay jeclaato isku day markii koowaad haddaadan shayga jeclayn oo aad u sameynaysid waxyaalo kale ugu dambaysta mustaqbal fiican kama gaadhaysid dad badan ayaa noloshooda iyo lacagtooda iyo mataqaana waalidkoodii wax walba uga go'ay si ay u gaadhaan waxay jecel yihiin marka adigu haddaad shaygan jeceshahay way kaa daacad tahay aamin waad gaari doontaa wax walba balse laakiin maskaxdaada iyo jirkaaga ku qufil inaad jeceshahay shaygan waanad gaari doontaa waan ubaa amna maadna qodobka afraadina wuxuu yahay inaad bartid maskaxdaada sida aan la isku dhiibin maxaan uga jeedaa dadka badankooda waxay maqlaan hays dhiibin dadku ma lugaha iska dhiibaan ma qacmaha iska dhiibaan
jirka meelaha kale ay iska dhiibaan may waxay iska dhiibayaan maskaxda marka maskaxdaada waxaad baraysaa sida ay kuu hirgasho inaad ka ciyaartid Real Madrid waxaad u baahan tahay maskax aan is dhiibin adag la soo alimitiisii wax walba ka hor imaada carqalad walba ka hor timaada aan si fudud isku dhiibin waxay rabtay waxay ku hamiyeyso haddaba sidee buu qofku u almitin karaa wuxuu almitin karaa inaad maskaxdaada bartid ama maskaxdaada ku xeertid jawi ama dad ku xeertid jawi ama dad weligood noloshooda horumar weyn ka sameeya noloshan ay horumarka ka sameeyeen dib iyo rafaad soo maray marka ay maskaxdaadu waxyaalaha maqasho ama jawiga ay ku xeerantahay mar walba maskaxdaadu waxay ay badan ka maqasho ay weligaas dhiibin ama qof mar walba doon inuu guuleysto mar walba jecel inuu mataqaanaa horumar weyn sameeyo maskaxdeedu waxaas ku batay waxaana way xifdiyaysaa marka fikirka isdhiib waxa ka badan fikirka haysdhiibin waayo waxaas maskaxdeedu mar walba xifdidaa marka isku day dadka noloshooda ku soo rafaaday dadka mataqaanaa mar walba jecel inay guuleystaan mar walba positive si fiican u fikira ku jecel adiga waxaad sameynayso isahan ku aaminsan shakhsiyan ku aaminsan mar walba ku dhaahda eray fiican ku mataqaanaa ku siiyo erayo motivation ku dhaahda hore u soco dadka agtooda ka dhow waayo maskaxdeenu waxyaalaha ay xifdida ka bacdina maskaxdeenu wax walba oo ka hor imaada si fudud mataqaanaa uma qaadato oo mataqaanaa kuma dhaqanto markaasi si ay noloshaas kuugu fududaato waayo waxaan arkayaa inay ka horeyso nolol aad u adag markaasi isku day inaad maskaxdaada saa u alimitiisid marka maskaxdaada waxay baranaysaa automatically si ayna isku dhiibin waxaan filayaa 4 qodob in aad ku caawin doonaan si aad uga ciyaartid Real Madrid ma ahan 4 shay afar aan taqaana jirahan u sameyn karto balse laakiin waa tan ay u baahan inay alimitiiso furuhuna waa tan waxaan u sameynaa waxaan ama aan doonay in la wadaago waxay tahay way dadka idaawada waa dad aad u dhalinyaro waxa weeyaan qofka ugu weyn ama aan arkaa dadka marka aan analyze kala sameeyay dadka ugu badan ay daawada waxa weeyaan waa dad 13 ilaa 25 ay u badan tahay markaas waxaan haystaa dadkii ugu da'deeraa ee YouTube soo daawada hadii aan nahay Soomaali marka YouTuberada kale waxa laga yaabaa dad waaweyn inay daawadaan sadarteed baan anigu jeclaaday inaan maskaxiyan aan ciyaartooyada ama dadka idaawada aan jeclahay inaan maskaxiyan ka dhiso markaasi haddaba waxaan filayaa 4 qodob inay ka caawin doonaan si aad uga ciyaartid kooxaha waaweyn caalamka waxaan ku leeyahay mar walbana 4 iyo waxyaalo badan baan soo gelin doona ka caawin doona insha Allah balse laakiin adiguna mar walba isku dayna saantaada iyo naftaada u shaqaysid si aad mataqaano horumar u samaysid naftaada mooyaane qof kale wax ka suul taasna way iga talo waxaan ku leeyahay videogan inta aygiga eegyahay hayloobin fadlan YouTube channel ka qalac ina subscribe garisid videogan aad like garisid comment inaad ka soo bixisid wax walba jeceshay ama haday su'aal tahay inaad ugu wadaagtid videogan aad share garisid fadlan dadka igu caawiya inay subscribe siiyaan asxaabtiin gaarsiiya saas YouTube-ka oo mataqaana oo koro bulshadeena ay noqoto bulshada ugu fiican ama bulshada jecel inay horumar weyn sameeyaan nolol la hiigsado oo mataqaana dadku ay arkaan noqota maadaama waxaan nahay bulshada ugu adeer leh YouTube channel-ka wax laga daawado waa inoo video dambe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh